السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وناكسن خيارتنا داوان السائد الكين با ميل كستو هاتشوكتان كسو دو هذا مركلة يوم يتكم بدا برنامش لان دي كوكو ترقل ناي ماتا او خميسا هدبا برنامش روحان دي كوكو سو قد بين دونا دور معلومات او آد وحيسب بلان وراركي او قد بيهي قبي اهان برنامش كوحي نوكاها اللي دونا ماتا برنامش كان واكيني او هرينيي دقال عروس او حتى كسو عدا شجاعية nimankii aan idin lahaa way soo galayaan dibay u cararayaan way soo galayaan dibay u cararayaan nimankii kalena ay leexada ama wiifowga iska saarnaayeen waa la iseeray maanta waa la iskarkarinayaa wararku way iska soo daba dhacayaan alqasaam maxay sheegtay saraaya alqudus maxay sheegtay israa'iiliyiintu maxay sheegteen xaaladaas aad baan uga hadli doonaa barnaamijka warar aad u xiiso badan idinkaga hayaa waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wadahadallo layska la saaray uu laleeyahay in heshiis la gaaraa laga yaabaa ayaa hadda waxaa ka shiraya golaha wasiirada israa'iil mudaaharaadayaashu way hanjabeen eheladooda dadka la haysto israa'iil haddaadan wadahadallada netanyahu aadan meel marin oo aadan heshiiskan qaadan waxa ka dhaca waddanka waa la yaabaa ay leeyihiin haddaba wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaas iyo halka ay marayaan iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddaba barnaamijkeennan ugu horeeya maanta barnaamijyada inoo soo socda haddii alla idmo inta badan waxaynu kaga hadli doonaa dagaal aad u qaraar oo ka socda shujaaciya xog fara badan baa laga hayaa dagaalkaas haddaba maanta waxaa isfara saaray raggii maalin hore videogooda aad aragteen wiifowga ama leexada saarnaa ee alqasaam iska raaxaysanaya ee lahaa war nimo kumay noo yimaadaan war may soo galaan halkan war halkan may yimaadaan nimankii la lahaa iyo nimankii inta galaa ka baqayay ee ciidanka israa'iil ahaa maanta amaraa la soo siiyey ciidanka israa'iil waxaa la yidhi bahal meeshan sirdoon iyo alaab iyo waxbaanu ka raadinaynaa waa tegi laadin waa in la tagaaliyin saaka way soo jarmaadeen way soo galeen waxaa wariyaasha aljaziira ay leeyihiin siday tahaa baasha laysugu garaacayaa saaka rubac milyan dad ahna oo falastiiniyiina waxay ka qaxeen khan yunis eeriyadeen oo israa'iil ay u qabatay maalmo yar gudahood inay halkaa uga baxaan iyadoo sheegtay in halkaa ay soo weerari doonto dadkii marka falastiiniyiinta waa wareereen xagga uqax xagga kaqax xagga uqax qofaa keligiis wuxuu sheegay aljaziiru la hadlay wallahi caloosha ay xanuuntay dhowr iyo toban mar ayaan gaza ku dhex qaxay dhibaatada dadka haysata caruurta horey gadaala loo wadaa ilaahu dadkaa dhibka iyo mushkiladda ka badbaaday marka dagaalkii aan usoo laabanno dagaalka aljaziira wariyaasheedu waxay leeyihiin saakay saddex jiho ayay kasoo galeen nimanka israa'iiliyiinta shujaaciya waxay ka caroodeen saraakiishii videogii ay soo saareen nimankii alqasaam ahaa ee inta wiifowga iska fuula ama leexada iska raaxaysanayay ayaa taliyaashoodii iyo saraakiishii iyo wixii oo dhanaa iyo siyaasiyiintii a laysku galay waxaa la yidhi nimankan waana fadeexeeyeen bal ha la galo meesha wixii ka dhacaa ka dhacee saddex jiho ayay weerar ka soo qaadeen ayay shujaaciya ku soo weerareen nimanka muqaawamada marka waxaa leeyahay aagagay kala qaateen saraaya alqudus halkana lagugu ogyahay alqasaam halkan iyo meelo waxaa jira labaduba ay ka adeeganayaan oo macnaha iyagoo isla socda ay dagaalka isla galayaan marka warbixinadii ugu horreeyey ayaa hadda soo dhacay dagaalka waqtigan aan duubayo wararkii ugu horreeyey ayaa la helay oo soo dhacay iyadoo dagaalka barnaamijyada kale soo socda tafaasiishiisu ay aad u iman doonto haddaba warbixinta ugu horreysa waxaynu ku faaqidaynaa saraaya alqudus waxay sheegeen inay fuliyeen dhowr weerar oo ay ku qaadeen ciidanka gumaystaha ee soo weeraray shujaaciya saraaya alqudus garabka milatariga ee jabhadda islaamiga waxay sheegeen inay marka ugu horreysa ku qarxiyeen miino kuwa fuustada la-eg ama birmiila la yidhahdaa miinada barmiilka ah nooca la yidhaahdo faaqib ayay waxay dhulka la jareen oo ay la gooyeen
gaari military oo ciidanka Israa'iil ay wateen meel ku dhow deegaanka liraado Al Central ee ku yaalla Shujaaciya. Dhanka kale, Saraaya Al-Qudus waxay leedahay annaga iyo Kataa'ibul Qasaam howlgal aynu wada samaynay waxaynu ku burburinay taangiga liraado Merkava 4 xaafadda Shujaaciya howlgal ay markaasi wada jira u sameeyeen. Dhanka kale, mujaahidiinta Saraaya Al-Qudus waxay yidhaahdeen waxaynu dukkun daakum ka dhignay oo dhulka la sinnay sida iyagu ay leeyihiin, annagoo isticmaalayna hoobiyayaal ciidamada cadowga ee soo galay Shujaaciya dhinaca bari ee Gaza. Warkaas waa Saraaya Al-Qudus. Cubwa barmiiliya la yidhahda, barmiilka waxa waaye barmiilka af carabiga waxa waaye fuustada waaye, marka shidaalka oo kale laga hadlayo oo barnaamijyada dhaqaalaha af carbeedka waxaa loo isticmaalaa fuustadii intaasay joogtaa shidaalka marka la leeyahay barmiila la yidhahda. Barmiilka marka waa fuustada, meesha soomaalidu ay isticmaalaan fuustada waaye. Fuustada marka fuusto miina ah ayaa dhulka loo geliyey nimankan, baashaas aaday u nacbiyeen. Markii koowaad baa nagtaa looga dhigay saakay. Marka waxaa la yidhi Saraaya Al-Qudus waxay yidhaahdeen weeraro annagaa fulinay, midna waxaanu isla sameynay Al-Qasaam, midka Al-Qasaam aan isla sameynay taangiyaan ku gubnay, labada aan sameyna mid wuxuu ah hoobiyayaal aynu dukkum daakum kaga dhignay, dhulka la sinnay ciidankii soo gelayay Shujaaciyada. Markii lasoo weeraraya ciidamada way soo soconayaan, markaasaan mid mid ugu garaacnay dhehen. Waxa meesha ka dhacay maanta wax caadiya maaha, warkooda waa heli doontaan. Anigu waxaan ka gartaa inay xaaladdu maaragtay khatar tahay. Wariyaasha Aljaziira waxba ma qariyaan, iyagaa mar walba kasoo hadla meesha. Waxay yidhahdaan maanta dagaaladii ugu xumaa halkaas ka socda, isla markiina warbixinada muqaawamadu way iska soo dabadhacayaan. Marka Saraaya Al-Qudus warkeeda halkaasa kaga gudbaynaa. Isla markii waxaa war soo saaray iyaguna Kataa'ibul Qasaam. Haddaba marka aan idin tusu Kataa'ibul Qasaam, waxay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanay taangiga la yidhaahdo Merkava innagoo la helnay gantaalka Al-Yasiin 105 Shujaaciya meesha la yidhaahdo. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen mujaahidiintoodu inay markaa ku qasbeen cadowga inuu markaa dib u laabto weerarkii uu horey ugu soconayay. Waxayna sheegeen inay ka gubeen taangiyada loo yaqaano Merkava iyagoo isticmaalay 105 Shujaaciya dhinaca bari ee magaalada Gaza. Waa tahay waxay yidhaahdeen nimankanu saaki dardar ee nagu soo galeenba gabgabgabgabgab haye dhowr taangi markii la aamusiyey dibay u carreyni leyn Al-Qasaam dhanka bari iyo eeriyada Shujaaciya mujaahidiinteena qaabilsani leeyihin, markay marka soo galeen nagtaa ka gelinay leeyihiin. Waa kaas labadaas marka war waa kuwii ugu dambeeyey. War kale oo hadda soo dhacaa jira marka inta aan barnaamijka duubayo ayuu hadda saaran yahay Aljaziira ka hadlaysa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam ayaa war kale soo saartay. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taliska howlgallada cadowga ee saldhigga la yidhaahdo Naaxil Caws. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarunta hogaaminta ciidanka dagaalka ay ka wadaan Shujaaciya meeshii laga hogaaminayey ayaynu weerar ku qaadnay lahaydeen annagoo isticmaalnay sawaariikhda ama gantaalaha ee riddadoodu ay gaaban tahay. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyaga oo kaashanaya jabhadda muqaawamada ee yidhaahdo Kataa'ib Shahiid Cabdulqaadir Al-Xuseyni inay markaa sameeyeen diyaarad aerocopter ah oo nooceedu yahay Abacha inay la heleen gantaalka la yidhaahdo Saam 7 samada Xayu Shujaaciya dhanka bari ee magaalada Gaza. Wala maato walaysere, diyaarad nagtaa laga geliyey, taangi nagtaa laga geliyey, wax walba saasay u hulcayaan. Maanta waxa ka socda Shujaaciya wax caadiya maaha. Waa noolu sataa marka sheekadani intaan hadda soo aruuriyey halkaasay mareen. Dagaalku wuu socdaa. Maalin hore waxaan idinku tusay khariidada, haddaa aragteen dadka aad iyo la socda way ogyihiin. Naaxil Caws meesha waxaa la yidhahdaa markay Shujaaciya soo weerarayaan meeshay kasoo duulaan, khariidadaa ku aragnay. Ma waa dhexdaas waa weerareen. Maantana markay halkan soo aadeen ayaa halkaas saldhigoodii gantaalo eber looga dhigay.
diyaaraday soo qaateen, diyaaradii midbaa Sam 7 lala helay laleeyahay, oo maaragtay hawada shujaaciya dusheeda iyadoo maraysa. Marka xaalku marka halkaasuu mara, sheeku halkaasay mare, wixii warara ee kasoo kordha shujaaciya barnaamijyada dambe ayaa sidan oo faahfaahsan oo aad mar walba aad u fahmi kartaan aan markaa idinkula qodobkaas halkaasaa isaguna aanu kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisa, oo aan diiradda ku saarnay runtii dagaalkan aad u kulul yahay hadduu socdaa, waxaa laga yaabaa inta aan hadlayno warar kale inay soo dhacaan. Marka waxaan u gudbaynaa dhanka wadahadallada. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda telefoonka inuu kula hadlo Biden Netanyahu, uu yidhaahdo heshiiska waa inaa aqbashaa, sababtoo ah Maraykanka heshiiskii hore ee Xamaas iyo waxa kan ay ka qayliyeen waxbay kasoo bedbedeleen. Xamaasa waxaa loo dhiibay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, iyagu Xamaasa u direen. Xamaas iyaduna way kasoo